بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كوحة وكسة أبسنية هي أهمية أي صلاة الله هي صلاة وحي الله أهمية آدي آدو بلاران ولدونا يقفك مسلم كاينو أغادو سيو قد دالو علماء مركز صلاة التعريفين أيام وحي نواع عباده ككوبان أقوالي أفعال قارة oo ka bilaabmaysa Allahu Akbar kuna dhamaanaysa Assalamu Alaykum taas salaad la yiraahdo. Haddaba salaadu waxay leedahay manzilad Islaamka dhexdiisa aan cibaadadka kale aanay lahayn. Wali salaad fil Islaam manzila la ta'diluha manzila ay ibadatin ukhra. Salaadu waxay leedahay manzilad wuxu dhigma aanay jirin cibaadooyinka kale. Cibaadooyinka waxa weey cibaadooyinka aan Ilaahay ku caabudanayno sameeyneyno. Cibaado la mid ah ma jirto manzilada ay ku leedahay. Dawadna Nabigu Alayhi Salaatu Wasalaam isagoo si cadaynaya oo المام أي إن سلادو أي تهاي تير دحاتك إسلامك أي وحو الرأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله وحو النبو عليه الصلاة والسلام مدحا إسلامك وتوحيدك ويا تير دحاتك وصلاة وي فكت أغسر ريسانا وحويا جهادك وي بارك أغسر ريا وشرف بضان وجهادك حول النبو عليه الصلاة والسلام إسلامك كوركيس وحويا سيدة هديب بالآذن لقدق لها كوركيس aan la anti waxba hagaagin waa tawxiidka oo qofka hadii qoorta laga gooyo ma noolaanayo xubnaha kale oo dhan wax laga yaabo inuu sii noolaado laakiin hadii qoorta laga jaro waa u dhamaato marka islaamku madaxiisu waxa weeyaan waa tawxiidka weeyii tiir dhaxaadka uu ku taagan yahay la anti aanu islaamku istaagaynina waa salaada weeyaa oo hadii qofku salaada ka tago macna waxa weeyaan islaamkiibu arxda ka jabiyay weey fikta ugu sareysa ugu sharafta badan leena waa jihaadka weeyo hadii ummad jihaad laga waayo oo ay diinta iyo sharafteeda iyo maal كذا الدفاع ويدو تللي بيكو طنبين السا وهي أول ما أوجبه الله تعالى من العبادات وعبادة أجهرية إلى هاي أدميس وقوة تبيوي وعبادة الله السمائي أولين قوة تبيو تي أجهرية سويا وفضلك إلا ذهوي نبقون عليه الصلاة والسلام وحلقوا سوا تبي ليلة المعراج بغير واسطة يدو إستقي ربك أن عدو دحين أي لقوا سوا تبي ونبقى عليه الصلاة والسلام مالنتي صلاة هشان تعلقوا سوا تبين أي ولا دلمي انت لغك حيي حرمك ايا بيت المقدس لقي دبيت مركا ساعتنا الصمد لو رفعي فرضت الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم ليله الاسرى به 50 نبي عليه الصلاه والسلام صلاته هو لو سو واجبيه شنته هبنك ليله المعراج الى دلمي النبي عليه الصلاه والسلام يدو 50 كونتون يضع ثم نقصت ولا نقسامي حتى جعلت خمسة إلى شن لقى صور هذي والنبي عليه الصلاة والسلام مركي كونتون لسه ديبي أي نبي الله موسى أي صوم مري أو سمد شوقة تبي تمر قصور وار كن نقع وما تعرضوا كريم يس كونتونه وكن نقض يا إلهي بك خففي كل بوي علينا يصير كل بشن لوجر هداي أي شن الصور هذي ثم نودي يا محمد نبي الله محمد بالله واقع إنه لا يبدل القول لدي وإن لك بهذه الخمس 50 قول كي لما بدل النبي عليه الصلاة والسلام وحقوسك ناطي شنطا صلاة وحق أجرك اللهم إذا كنتم الحسنة بعشر أمثالها حسنة نصمينا إلهي وحنا نقول بلان قادين وطمان شاري نول لابلابيو مركا وحويا شنطي ومبا طمان لقول فونا يا كنتم بي لما تاي حق أجرك لكن حق السمين توالي نوخفي في يو واشنويا بل شنتي بأن الله إلدرانا هيا هدي كنتن لأنه سوى واجبين لها محاذ ملينيسا قرمين سيحان لهين قرمين شقيسان لهين قرمين سو وقت قرد لما كنتن كاما يقعدتين إلهي بأنونا حريستي أو إنك خفيفي وهي أول ما يحاسب عليه العبد صلاة اللوغور حسابنا هدي صلاة أي هكاكتو أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة فإن صلاحت صلاح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله رواه الطبراني نقول عليه الصلاة والسلام وحل الله وهر حسابنا عمل لذا وصلاة دوي صلاة هده هكاكتو عمل كي سورد موه هكاكية ده حماتان عمل كي سورد موه حمانية معنا عمل كي إن مرايد دي سوحوي وصلاة دوي قفك الصلاة اللي إيقيا هده صلاة هكاكتو عمل كي سي كلا طوطوب بوه هكاكية هده صلاة حماتان طوطوب هام با عمل كي سي كلانا أيوه حمانية سيادرت يدبال الدونية قفكو إنو الصلاة سيداي تهاي أولي ماد أركان تيدا إيو شروطي هيدا إيو أولي مادو وحلو يحلو غب بحنا يوردن تيوي ست تهاي تهارا دي يهدي تهاي أحكامتي كلا الصلاة أي الحيد أوردن مد كهو الرئيسة إيو مد صلاة أي كوابان تهاي با أركان إيو شروطي صلاة اللي هذا مركا شروطه هي أركان تبا إنو لما يستيرو ويهي سي صلاة دي سوى أنصح النقطة سيداو كلا نوينو سنة ياش الراعية
si ay u kabto oo nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam qofka salaadiisa wax ka sii noqdaan ilaa waa tan muraayaddii ah ee camalkiisii oo dhan asal u ahayd haddii wax ka dhinmaan waxa la odhanaya addoonkan bal eega sunnayaashiisa dabeedna sunnayaashii baa lagu kabayaa marka waxaa la doonayaa inaad faralkana ilaaliso sunnayaashana aada ilaaliso si ay kuu kabaan shaydaankuna inta faraha badan leh wuxuu kaala dagaalamayaa faralka inaad tukato sidaa darteed si aad faralka u ilaaliso waa inaad sunnayaasha la timaadaa isaga sunnayaasha aad isku qabsateen dagaalkiinu ha noqdo shaydaanka sunnayaasha laakiin yaanu faralka kuugu imanin oo raasamaalkaagii rasmiga ahaaya waxa weeyaan salaaddu waa dardaarankii u dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee ummaddiisa la dardaarmay wahiya aakhiru wasiya wasaa biha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ummata cinda mufaaraqati dunya markuu nebigu adduunyada ka tegayay waa dardaarankii u dambeeyey ee ummaddiisa la dardaarmay bay ahayd wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam assalaah assalaah wamaa malakat aymaanukum waa salaadda ilaaliya salaadda ilaaliya iyo wixii ay gacmihiinnu ay hanteen oo addoommadii iyo xoolihii ah ilaaliya bu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii u dambeeyey nebiga dardaarankiisii bay ahayd shay la dardaarmayaana waa shay muhiima weeye waxaana la doonayaa qofku markuu adduunyada ka tegaayo ubadkiisa iyo xaasaskiisa iyo ehelkiisa inuu u dardaarmo cibaadada iyo taqwada alleh inuu u dardaarmo ee aanu ku mashquulin xoolaha ka hala siiyo gurigaa hala siiyo xoolaha kale hala siiyo lacagta hala siiyo waxaa inaanu ku dawakhine ilaahay baa u kala qaybiyey oo mid walba wixiisa siiyey yuu dhaxalka ku mashquuline ha kula dardaarmo cibaadada ilaahay iyo taqwada ilaahay salaada iyo soonka iyo allakacabsiga iyo inay iyagu markaa diinta ilaahay ay ku toosnaadaan salaaddu waxa weeye waa ta ugu dambaysa ee ugu hor furmaysa diinta nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam diintu guntin guntin bay u furmi doontaa markay midi furantaba mid ta ku xigtay dadku ku dhegi doonaan waxa ugu horreeya ugu hor furmaya waa xukunka buu nebigu calayhi salaatu wasalaam fa awaluhunna naqdan alxukmu waa diinta ilaahay loo isku xukumo wa aakhiruhunna assalaa ta ugu dambaysana waa salaada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam manaa waxa ugu horreeya ugu hor furmaya waa xukunka weyn waa diinta ilaahay oo lagu dhaqmo weyn maantana waa laga dhaqaaqaytaa oo dowlad islaama oo maanta diinta ilaahay ku dhaqmaysaa maba jirtaba waa mid boqor madaxa iskaga duubay oon dabadiil hadlaynin iyo mid diktaator haysto oo ka daran oo gumaaday iyo mid dimuqraadiyad qaadatayn weeyaan marka waxa weeyaan waa ummaddii diintii ilaahay way ka tagtay oo distoor iyo nidaamo aan ilaahay raalli ka ahayn bay qaadatay nebiguna calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay oo waxa ugu hor furmay wuxuu noqday xukunka waxa ugu dambeeyaana waa salaadda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam shakhsiga iyo ummaddu hadday salaadda ka tagaan way u dhammaatay ummadda guud ahaan ka tagtaana way baaba'day shakhsiga ka tagaana wuu dhintay oo islaamnimo ku hadhay iyo wax dambe oo laga sugaa ma jirto salaaddu waxay qofka ka reebaysaa xumaha iyo munkarka inna salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar salaaddu waxay qofka ka reebaysaa xumaha iyo munkarka haddaba salaaddu hadday qofkii ka reebi weydo xumihii iyo munkarkii macnaheedu waxa weeye ninkani salaad muu tukan weeyaan oo laba arrimood mid un weeye inuu munaafiq yahay salaadda ku gabanaya oo aanay daacad ka ahayn iyo in shuruudaheedii iyo arkaanteedii aanay dhammaystirnayn oo salaaddii aan la aqbalin labadaa mid un weeye laakiin haddii salaaddii la aqbalay ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala inna salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waa dhab way ka reebaysaa xumaha iyo munkarka markaa qof walaaqanaya xumihii haddaad aragto salaaddiina tukanaya waxbaa ka siiya qofka muslimka ah markay dhibaato la kulanto waxaa la doonayaa inuu salaad galo marka nebigu calayhi salaatu wasalaam marka dhibaato ay ku dhacdo ama uu warwaro salaad unbuu geli jiray dabeedna ilaahay baa ka dulqaadi jiray waxa la wixii dhib iyo dhibaato ah waqaala tacaalaa qad aflaxa almu'minuun alladiina hum fii salaatihim khaashicuun ilaa aakhiri aaya waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dadka mu'miniinta ah markaasaa wuxuu yidhi qad aflaxa almu'minuun waxa liibaanay mu'miniinta ayaa liibaanay markaasaa ilaahay sifeeyo wuxuu yidhi alladiina hum fii salaatihim khaashicuun waa kuwa salaadooda khushuuc ku tukanaya aakhirkiina ilaahay wuxuu yidhi iyadoo aayaduhu ay sii socdaan waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun salaaddiiba haddana la soo celiyey waa fadliga ay salaaddu leedahay wey mar waxaa la yidhi waxa weeyaan khushuuc bay ku tukanayaan qofku waxaa la doonayaa markuu salaadda tukanaayo inuu khushuuc ku tukado khushuucduna waa laba arrimoodoo waa inuu jidhkaaguna istaago oo dhaqdhaqaaqa aad joojiso qalbigaaguna uu soo xaadiro wey haddii aad kolba bari iyo galbeed iyo hawd iyo koonfur kolba dhinac aad eegayso jeedjeedsanayso isla markaana qalbigaagu uu maqan yahay ood xisaabtamayso salaadaadaasi la aqbali maayo salaad noqon mayso wey waxaa la doonaya salaadda in khushuuc lagu tukado sidoo kalena salaadaha in la ilaaliyo ilaahay ba wuxuu subxaana wa tacaala xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin salaadaha shanta ilaaliya salaadda dhexana ilaaliya culimmadu ilaahayn waa salaadda casar ilaahayna isku taaga
idinku oo ilaahay adeecaya oo aamusan. Qofkana kaga dhici maysa salaaddu hadduu xanuunsanayo iyo hadduu dagaal ku jira iyo hadduu safar yahay midnaba. Ilaahay wuxuu yidhi fain khiftum farijaalan aw rukbaana, haddaad baqataan oo colaad aada ku jirtaan oo dagaal aada gashaan, salaadii tukada idinku oo wax fuushan iyo idinku oo soconaya labadaba, orodkii baad ku tukanaysaa, socodkii baad ku tukanaysaa, baabuurkii aad oo fuushan baad ku tukanaysaa. Macnaha salaadii ka tegi maysid. Dadkeenna waxa dhaqan u ah hadday xanuunsadaan salaadda way ka tegayaan, hadday safraan salaadaba way ka tegayaan, hadday dagaal galaan hadalkiiba daa. Qofku markuu geerida ugu dhow yahay waxa weeye marka uu dagaalka ku jiro, marka uu xanuunsanayo, marka uu safarka iyo hayjadaha uu marayo, waa markuu geeridaba u dhow yahay ee la doonayo qofku inuu ku dadaalo salaadda. Camalkeenna oo dhan bay natiijadiisu ku xidhan tahay salaadaha aynu ilaalinno, axkaantooda iyo shuruudahooda, intaba aadaabteeda oo dhan aan ilaalinno. إلهنا سبحانه وتعالى نوفذ إذا حقنا نوفجه بالله التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته.